dadka barakacyaasha ee ku nool kaamamka ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyay xaaladda nololeed oo ay ku jiraan, iyagoona xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay gurmo degdeg ah u fidiso. Wariyahayga Faisal Fifa oo tagay kaamamkaasi isla markaasna u kuurgalay xaaladooda ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyay. Degdeg ha naloo soo gaadho, waa arrin ay gaajo hayso, waa juuca, waa arrin uu dab ku baxayo, waa cadaab, waa arrin ay cabsi haysa. Waa arrin 17 sanadood iyo halka degan ee boysaska danyarta oo badan kuwa saameynta ku keeneen abaarihii daba dheeraaday sanadihii laga soo gudbay ku dhuftay deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliland, kuwaasoo sida ay sheegeen kuwa ayna xoolihii dhaqan jireen. Waxaana soo miciin bideen halkan waa kaan barakacyaal oo lagu magacaabo Istanbul B kana tirsan degmada Ahmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa si noloshooda qaybaha uga hadhay ay ku sii qaataan. Wafaan baa ku sara kacay, taba hoosta kaga baxay, dawladdiina ma iman, adna wuu ku sugay. Si ammaana sanadaha badan ee halkan deganayn uguma sugnayn dadkani halkan, waxaa soo wajahaysay cabsi tiro badan. Waxaa saameyn ku keenayay dab ay tilmaameen in lagu qabanayo bulashooda, oo ilaa hadda xukuumaddu aanay sheegin cidii ka dambeysay iyaguna aanay garanayn, taasoo sabab noqotay inay ku shifweelaan. Tiraba dhowr qof oo ka tirsanaa dadkii danyarta halkan ku dhaqnaa, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. 25-kii bishan Juun ayaa ahayd markii ugu dambeysay ee goobtan ay shufeesho, halkaasoo tiro ka badan 120 cooshadood oo dadkan danyarta u ahaa hoy ay ku shufeeleen, kaasoo qaarkood ay ku waayeen xoolo tiradoodu yartahay oo ay ku dhaqan jireen halkan, iyo qaybihii kale ee maacuun iyo weelba lahaa ee ku haysteen goobtan. Warow gurmad samata bixina oo ay sameeyeen ciidamada damdamiska, ugu dambeyntii lagu xakameeyey dabkaasi si aan ugu sii fidin bulal tiro badan oo qayb ka ah isla kaamkan. Abaardoonnimadkii maanta ayaan halkan mar kale soo maray si dhankooda xog ahaan aan uga helo xaaladda ay ku sugan dadkan danyarta. Waxaanay dhahay ku qabanayeen dadkan oo si gooni gooni ah u fadhiya goobo u nugul dabaysha, sidoo kale falaadhaha ceedda iyo roobka dimraantana gabaad ka dhiganaya dalaalimooyin tayadoodu aanay wanaagsanayn. Waqti yar oo kooban ayaan halkan ku qaatay si xaaladooda dhabta aan uga wareysto dadkan danyarta. Qaarkood ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, waxaanay fariin u direen xukuumadda qaybaheeda kala duwan iyagoo ugu baaqay in gurmad la soo gaadho. Beerta yaalla ayaanu nahay Istanbul B baanu nahay, waxna gubayna Ilaahay baa og, annagu maanu arkayn, haddaanu arkayna waanu iska qaban lahayn. Xukuumadda iyada sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa maanta la 4-3 habeen baanu joognaa, wax yar maayo wax badan weli nooma iman. Xukuumaddayda sharafta leh ayaan halkaa u fadhinaa 12 sannadoodna waa noolay, markii shanaad aynu ku gubanana weeyaan, markii dhexe waxa nagaga gubtay 4 haweena, labana waa serious, labana way ku dhinteen. Dawladdayda sharafta leh waxaanu uga baahanahay waa naga dibadda uga soo baxnay, dambaskii waanu ku hagaagi weynay, kumana noqon karayna dabayl xagaa baa dhacaysa, roob baa jooga, busaarada iyo abaar baa jira, kuman noqon karayno harkii halkana inaanu dhisano. Waa naloo diiday sidaa Ilaahayna wuu ogaa, ummadeeduna way ogeyd. Ninkii lahaabaa yidhi haygaga dhisina. Markaa dawladda iyada sharafta leh ee wanaagga leh ee karaamada leh waxaanu farna laga rara meesha. Waxaanu ka cabanaynaa dabka 24 saacna lala dabagalay ee aan nuuxsiga lahayn, ee aan maxay ahayd cadowtinimada ah, ee aan maxay ahayd wax islaanimo aanay ku jirin, ayaanu ka cabanaynaa, aad iyo aad uga cabanaynaa. Dawladda iyadana waa nuu cabanaynaa. Waxaanu leenahay dawladdeedu hoos noo eegto oo dadkooda hoos u eegto oo maatidooda hoos u eegto. Waa agoomihii, waa dadkii maxay ahayd xoolo ka dhamaadeen, waa agooday dhintay. Hakol haddii ay baralaan iyo darxuma iyo gub iyo darxuma ayna soo weerartay, waxna aan naloo qabanayna. Dawladdeedu aanu cabanaynaa, aanu waxba noo qabanaynin. Hayska ka intay baatrool iyadu nagu rushayso aan noo timaado oo hanagu gubto. Ayaanu halkaa 4 habeennimo mar walbana lagu gubay. Waar muslimiin haddii aanu nahay, qof muslim oo la yidhi mawdkaagii waa kaa ku soo weeraray, masuubada ka maqani waa maxay? Waxa weeyaan halkaa, waxa weeyaan maxay ahaytay Istanbul B weeye, beerta ina waran cadde weeye, masuubadaasi meel ay kaga imanayso annagu caddayn kari mayno. Haddii aanu garanayno waanu iska qaban lahayn, calanka aanu ka hoos tegi lahayn. Waa liidanaa, hadda waanu ka soo maati baxnay, bannaan baanu wadhannahay. Dagaaladayadii way abaadeen, kuna noqon mayno. Dabayl xagaayada ay sheegtay baa dhacaya, gaajo iyo haraad iyo surmi iyo darxumo wax nooga dhimani ma jirto. Intaa 3 shahaadood baanu calanka Soomaaliland halkaa kaga ridnay, kuwa waalwaalan baanu daadahaynay, iminkana diyaar baanu lahayn. Waxa weeyaan haddii aad naga naxayso, dawladdu ay naga naxayso, calanka iyaga uu naga naxaayo, ha naloo soo gurmado. Xidhiidho aan la sameeyey qaybaha kala duwan ee xukuumadda ayaa arrintani khusayso, suuragal ima noqon in dhankooda aan jawaab ka helo. Faisal Maxamed Aadan, Faisal Fifa TV, Somali Cable, Hargeysa.